بيسك مركو ور إنا لله وإنا إليه راجعون دتك أفقو يكون سيدا هدا برا بلشدا يو بدي ميديا كارغنو عبشو أي كتير سنة يان دولان كجاي ميت ما رسي دنا عيدا وسن وهذا ما جاي عيدا دولتنا للصين أيو لكن سيدا وحي أدعين أما فلكا إن أنا نقول كرين مارتي فالعيدا هذا لقى السوق كرام لقى في لانكارو وما قعد ولد كوبس صعدو وعيدا عيدا كري وأسباب هذا أنا لا أغين إنه سو دولو وديلو ومركزنا هذانا سي هذانا حد جدبو وضد نبادات وديان كودي أيه وحوي راتي مركز كلفة يا أنا نجرين إن taaratay ee weer noocaas oo kale lagu qaado ma aha mid ka turjumi karto ma artay ciidan dawladeed waa ciidanka dawladdu wuxuu heel u yahay shacabka iyaga ayaana ciidan ahaan dhexdoodana waxa ka dhahay sharci iyo nidaam hadii ay jiraan xataa wax madmadow meesha yaalo ciidankaasi waxay awood u leeyihiin inay hadii ay iyaga xataa ay noqoto in sidii loo baahnaa ee wadadii saxda ahayd ee loo soo maro hadii ciidanka xataa ee la rabo in la soo qabto iyo hadii maxkamad ay loo soo maro falalka marka kalifi kara in dil iyo maartay dhaawac iyo dhibaato wax meesha soo gali karo maartay runtii maaha marka aad baan arintaasi oga xunahay ka degmada afgooye ee dadka ee ku nool aniga codkooda runtii aan tabinayo oo aan ka xumahay inay haddana dhimasho ay maanta dadkaasi oo cabanaya ee ummadaasi Soomaaliyeed u bandhiganaya iyo dawladda federaalka iyo maamulka koonfur galbeedba ilaa iyo hadda aanan helin waxa arintaasi kalifay oo ama cidka ma aragtay hadashay aanan jirin marka tacsiye waxaan isu raacinayaa dhinaca khaldan ka timan dhibaatadaasna adiyo aan leeyahay dawladdu waa inay arintaasi ka jawaabtaa maamulka koonfur galbeed iyo dawladda federaalkaba oo si wada jir ah sababta ayaga ay ku dhacday inay ciidan inta ay baxaan ay laayaan ciidan kale isla markaana ay soo maartay dhibaateeyaan ayagoo deegaanka uu leeyahay maamul uu leeyahay laftirkiisa ciidan boolis kulli hadda sida arrimaha ay u dhacayaan oo ilaa iyo hadda jahwareer uu abuuray marka taasina dowladda ayaan u bandhigaynaa laga sugayaa jawaabteeda dadkii geeridaasi dhalinyarada weliba ahaa weliba ciidan sida la xaqiijinayo iyagana waxaan leeyahay allaha u naxariisto sabar iyo iimaan ilaahayna ma aragtay jannadii firdowsa ka waraabiyo intii dhaawacantayna allah u booqdayo wixii kalena sharciga iyo dowladda waxay ka tiraada laga dhulsugo waa gartay degmada afgooye waxay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon uguna xasiloon gobolka shabeellada hoose marka la eego waana degmo wax soo saarka ku caanka ah oo dhaqaalaha waddanka qayb weyn ka qaadata iyo dhanka qudradda dalkaba maadaama bulshada hooshaasi adag haya ay la kulmeen dhibaatada intaa gaarsiisan maxay sawir bixinaysaa xalibaane bayska waa muhiim ah afgooye ayadoo awalba dhibana uu ahay horumar la'aan ayna la daalaa dhacaysay xaqiiqatan waxyaabo badan oo tabasha oo wax qabad la'aan ayadoo degmadu ay tahay degmo oo runtii dhaqaalaha ka soo baxa inta badan aan ku qabanin oo ay ka muuqanayso xilli roobaadyada keliya waad arkaysaa iyo markii webiyada ayaga laga sheego fatahaad meelaha ugu qaabka daran sida dadka meesha ku nool oo ayaga ay u dareemayaan dhibaatooyinkaasi oo haddii ay noqoto meel xataa u ayaga wada fiican oo dadkaas ayaga ay degmada oo ay ku soo hirtaan ama ayaga deegaan ahaan ay marka xilli roobaadyadaasi si maartay dakhliga ay soo gelinayaan ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamulka koonfur galbeed ha noqoto intaba waxaad moodaa inay arintaasi sidii ayaga ay ugu dhiseen inaanan loogu hambayn taa iyadoo marka meesha ay taalo oo tabashadaasi horumar la'aanta
oo degmada oo ah maanta degmooyinka waliba daris kala ah caasimada oo ay yihiin dad nabadeed saas sheegtay dad dowlad ku nool ay yihiin dad wax soo saar oo intaba meelaha ee dowladdu inay mudnaanta siiso loo baahan yahay oo haddii ay dowladdii dhexe la yidhaahdo maanta waxay kaga dhisan tahay afgooye meel mowqica ama haddii jograafikali la yidhaahdo meel ay u dhiganto mandabka ee maanta ee laysku haysto oo ay ka taagan tahay dowladda soomaaliyeed ee iyada ee weliba oo aan maarno waxa ay faa'iidada ay u leedahay ee afgooye iyo albaabka kale ee isagana ay aanan ka dhicin ee balcad oo ayyihiin labada caasimada ee istraatiiji ahaan waxa ee maanta ee ka gala ee labadaasi albaab ay yihiin waxa xamar ee nolosheeda ay ku tiirsan tahay 80% ee inta kale ay yihiin wax dekadaha ee ama aan ilaahdo dekada iyo airport haddana la sheegayn marka degmo sidaas oo kale ah ee runtii inay dayac oo ayada awalba oo ay qabtay oo horumar la'aan haddana amni darro inay ayada haddana maalin walba oo soo taagan inay dadkeeda ay ayaga ku waabariisaan waa arrin aada runtii murugo u leh maantadan waxaa dhinaca kale ka dhacay ee qarax oo ayada ee inta u dhexaysa mareere iyo maarte iyo degmada afgooye oo ay ciidan wax ku dhaawacmay iyo dad oo caadi ah oo ayagana ilaa 4 oo kale ay ku dhinteen naloo sheegay waxaa sidoo kale beri dhaweyd ee jirtay in doonka iyadana ay sidaas oo kale oo kooxa nabadiidka ayagana ay u dhigeen waxyaabaha ee runtii ee qaraxa ah oo baabuur iska caariya dad beeraley oo suuqoodii ee yaanyo iyo qudaar ayaga usoo wata oo ayagana ay ku dhinteen runtii waxay aada ula daalaa dhacaysaa degmada afgooye iyo tuulooyinkoodaba maray fatahaad ayaga ay la tacaalayaan maray ayaga ee maaragtay amni daradan soo korodhay oo dadkii aada maaragtay ee runtii ay inda taagayaan inay dowladdii dhexe waxay ka qabato oo dowladdii ee koonfur galbeed ee maamul ahaan ee ayaga ayaga hoostagayane intaba oo iska noqotay ee guriba ayuu yaa kule oo aan cidi maaragtay badi sidii la rabay ee aanan hawsha hadday tahay xagga mashaariicda horumarka ee loo baahan yahay afgooye inay hesho oo bulshada xaggeeda oo caafimaad hadduu yahay hadday waxbarasho hadday tahay hadday wadooyinka ayay yihiin ee basku waxaan kuu sheegayaa fatahaadii ee sida ee ba-an ay u dhacday inay ahaayeen kuwa ayaga iskooda isu xilqaamay oo 80% oo ayaga ay ahaayeen kuwa ayaga ku bixiyey oo aan ognahay inay iska ururiyeen maartay tuulooyinka hadda aan soo sheegay kharash oo ayaga xataa wadadii ee burburtay ay ku samaysanayeen ayagoo weliba ay u dheertahay dhibaatooyinkan haddana waxay u baahan yihiin garab istaag iyo dowladda oo aada meelaha iyada ee dowladnimadu ee iyada ay dadkooda diyaarka u yihiin in lagu qadariyo waana runtii ku ammaan dheebaha ay ka qaataan oo ciidamadan maanta ee sabiid iyo caan oo la fadhiya ee 14 October oo runtii dadaal weyn ee fatahaadii ay ka geysteen ayna dadaal weyn ay ka sameeyaan iyo inta amniga ee u dhexaysa wadada dheer ee awdhigla iyo isku xirta iyo afgooye laakiin beryahan dambe aad moodid in culays lasoo saaray dhacdadan xalayna waxay sii murjisay awal probleemkii taagnaa ee afgooye martay u ahayd.